shir jaraa'id oo ay qabteen ciyaarahanadii Olombikada iyo tababarayaashoodii ayaa lagu qabtay xarunta ciyaaraha Olombikada ee magaalada London. Orodyahan Maxamed iyo tababarihiisa ayaa si xoogan u beeniyay warar been ah oo laga faafiyay. Warbixintaana waxa magaalada London inooga soo diray wariyaheena Cumar Sheekh. shir jaraa'id oo ay qabteen ciyaaryahanadii Soomaaliyeed ee Olombikada 2012 ayay ku beeniyeen warar laga been abuurtay. shirkoodii jaraa'idna oo ka dhacay xarunta ciyaaraha Olombikada ee magaalada London waxay ku yiraahdeen erayada soo socda. bismillaahi raxmaani raxiim magacayga waxa la yiraahdaa Cabdullaahi Maxamed Cabdulle oo ku magac dheersanay ahna gudoomiye ku-xigeenka xiriirka ciyaaraha fudud. waxaan ku hadlayaa magaca xiriirka ciyaaraha fudud iyo magaca guddiga Olombikada Soomaaliyeed. waxaan maanta halkan u soo fadhiisana waxa waayeen inaan ka hadalno telefishinadii iyo website-yadii wixii qoray in ay soo deeyeen in ciyaartoydii Soomaaliyeed qaranka ay isdhiibeen ee qaxooti magangali weydiisteen waddanka Ingiriiska. taas ayaan beeninaynaa shacabka reer Soomaaliya meel kasta jooga adduunkan waxaan u sheegaynaa in ay ciyaartoydii aysan isdhiibin ay nala joogaan ay ciyaarada dhammaysanayaan hadda Britaane calankii qaadi doonaan iyadoo taa maalintii xiritaanka ciyaaraha ay si fiican ay u muujin doonaan mar labaad ummadooda tusi doonaan waddanka Soomaaliya wili calankoodii ay xiritaanka xataa marsi doonaan. waxaan u sheegaynaa ciyaaryahankan Maxamed inuu yahay ciyaaryahan mustaqbalku leh 1500 na sameeyay 30 sano waddankii xilli laga joogo saacadii ugu fiicneed inuu sameeyay 3 daqiiqo 46 asiga oo 10 maalmood ku jibiyay iskoor aan aad u dheer saacadiisa. marka Maxamed wuxuu ka qayb gali jiray ciyaaro carbeed sanadkii la soo dhaafay oo competitionada Dubai oo qaaday waxaana balaankiisa ku jirto inuu ciyaarahaas Dubai ee dhici doona sanadkan dabeeqadiisa inuu ka qayb galo oo lacaga oo ka qayb gali jiray private-ka oo qaadi jiran oo qaado ciyaaro badan oo ka qayb galaya invitation badan oo North America Mareykan macallimiin waaweyn u soo direen way jirtaa inuu ka qayb galo. marka anaga 20 sano qaxooti kuma jireen anaga qaxooti ku imaanay Yurub waddanka wuxuu u baahan yahay dad nation oo u soo istaago bilad dahablo u noqdo. Maxamed waa future-kiisa inuu bilada Soomaaliya ninka labaad ee bedeli doona Cabdi Bilin oo noqdo ciyaartooyda qaran yihiin ciyaartooy qaran ku noqonaysa waddankeeda way. waxaan hadda ku wareejinayaa Maxamed oo garabkayga fadhiyo iyo macallinka si ayagana u sii faahfaahiyaan arrimaha si inta dhiman. waana maasantiin. bismillaahi raxmaani raxiim anigoo ah magacayga Maxamed Xasan Maxamed kana tirsan ciyaaryahanada orodada uga qayb galayay Olombikada London ka dhacaysay 2002 waxaan maanta inta ku beeninayaa shalay been abuurna laga sameeyay idaacadaha warfaafinta ee naga sameeyeen taas oo lagu dhahay ciyaartooyda waxay weydiisteen magangeliyo waddankaas Ingiriiska. annaga waddanka Ingiriiska magangeliyo maana weydiisanin hadda ka bacdina qaxooti maan u baahnin maxaa yeelay saacadaheena hadda waa ay dhow yihiin saacadaha ku orodna waa saacado la yaabay oo saacado aad iyo aad u fiican waaye. marka shalay su'aashana la weydiiyana waxay ahayd manaliigaysa hanjawaad waana loo geystay hanjawaad oo toosa annagana looma geysanin laakiinse waxaana la dhahay in oo loogu soo qoray Facebook wajigaygu aniga karo saaran yahay oo la dhahay haddii aad Muqdisho ku soo noqotid waxaa qoortaada lagu saaraya caloosha la dhahayo madaxaaga caloosha lagu saaraya la dhahayo ayaa mataqaana Facebook ka arkay qof toos intay ii soo wacday dadkaas ahay anaga ku hanjabnay qof imeesan dhihin. taasna waxa laga yaabaa in qof igu ciyaarayso kale mise qof oo xiriirka ciyaaraha fudud oo guddiga Olombikada ka xun in mataqaana heerkan la gaaro Soomaaliya ee guul soo hoyso 204 wadan calankooda ay dhex geyso qof diidan inuu yahay laga yaabaa. marka ma ahan dad oo toos hadda oo nagu hanjabay maanan arkin dad hadda toos mataqaana noo dhahay ilaa hadda imaatay meesha waan dilayna maanan arkin. su'aashiina la weydiiyana waxay ahayd hanjawaad maniliigaysay lama dhihin annaga waddankan magangeliyo ma weydiisanaysiin qaxootinimo ma ratiin lama dhihin. bismillaahi raxmaani raxiim waa mahadsan yahay Maxamed runtii waxa aad iyo aad u wanaagsanaan lahayd dadkan oo dhalinyaro ah nin dhalinyaro ah ka baxay waddan bursan runtii in waagii uu bilaabay ciyaaraha dugsiyada ka soo bilaabay wuxuu noqday ciyaartoy aad iyo aad u wanaagsan oo Soomaaliya matala wuxuu ka qayb galay wadamo badan oo caalamku ka qayb galay wuxuu ka soo qaatay jaa'isado ama abaalmarino ka soo qaatay wadamo badan oo ciyaaro uga qayb galay wuxuu leeyahay qalbi iftiimaya wuxuu leeyahay niyad wanaagsan
runtii waxaan aad iyo aad aan u jeclaan lahayn annagoo aan ku hadlaya magaca maxayda ciyaaraha fudud maamulkana uu iga dambayn doono anigoo ah maxayda macallinkii maxamed axmed cali runtii aad iyo aad waxaa murugo leh oo naxdin leh oo niyad jab leh ciyaartoy hadda sida uu sheegay oo 346 waxa ciyaartoygii kaalinta koowaad galay ee uu la ordayay iyo isaga 9 second u dhaxeeya 9 second waa wax maxayda 25 mitir ama 25 tallaabo qof walba waxa uu yaqaano dad badan la kulanay dad maalgeliya ciyaaraha fudud dad qaarkood ee Soomaaliya dad hore u ordi jiray oo Yurub iyo Ameerika ee maxayda ka yimid dadkaas oo dhan waxaan isla soo qaadnay in la maalgeliyo ciyaartoygan la horumariyo hadda waxa socday qorshe maxayda qaarkiis aan hadda aanan jeclayn ka hor dhac waxaan aad iyo aad u jeclaan lahaa in dadka maxayda gacanta kula jira saxaafadda inay saxaafadda ka run sheegaan haddii ay tahay aqoontooda sidaas ay tahayna inay aqoontooda soo dheereeyaan oo jaamacadaha laga barta saxaafadda ay tagaan si ay maxay ahayd u ogaadaan waxa ay xuquuqda u leeyihiin iyo qofka